milyan oo lacag ah ayaad ku bixin lahayd sa aad uga mid noqoto tobanka qof ee adduunka ugu fooshaxon hadda waa foolxumo kaga bogo barnaamijkeenna tobanleyda todobaadkan kaalinta tobanaad waxaa ku jira liserman oo da-diisu tahay sagaal iyo afartan jir u dhashay dalka maraykanka ninkani carabkiisa ayaauu laba u qeybiyey jirhkiisana wada taatu ayaa uu ka dhigay ilkihiisana waa uu fiiqay sida seefta heerkiisa waxbarasho waa ilaa b h d kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta ceslaine waa saddex iyo siddeetan jir u dhalatay dalka maraykanka gabadhani wejiga ayay kaliin iskaga samaysay waxayna ku qarash garaysay lacag dhan afar milyan si ay uga mid noqoto dadka adduunka ugu foosha xun kaalinta sideedaad waxaa ku jira barriman oo afar iyo toddobaatan jir ah oo u dhashay dalka maraykanka kaalinta toddobaad waxaa ku jirta donatella oo ah toddobiyo lixtan jir waxaa u dhalatay dalka talyaaniga gabadhani umay dhalan fool xumada ee iyada ayaa qalin ku samaysay wejigeeda gabadhani waxay leedahay shirkad samaysa dharka kaalinta lixaad waxaa ku jira misanzera oo ah kuton jir udhashay wadanka zimbabwi misanzera waxauu hal mar ku guulaystay boqorka fool xumada ee dalka zimbabwi kaalinta shanaad waxaa ku jira william masvimo oo u dhashay dalka zimbabwi ninkani waxa uu aada caan uga yahay dalkiisa zimbabwi waxauu inta badan ku guulaystaa boqorka foolxumada ee dalkaasi zimbabw kaalinta afraad waxaa ku jira dman oo kasoo jeeda dalka geneva si ninkani waxa uu tin ilaa cidhib ismariyey tato wejigiisana waxauu geliyay quraarado si aanu cidnaba ugu eekaan balse nasiib daro waxa uu ku biiray dadka adduunka ugu faosha xun <laughs> <laughs> kaalinta saddexaad waxaa ku jira gleen bogos oo da-diisu tahay afartan jir ninkani waxauu kasoo jeedaa dalka spriin ninkani haba yaraatee malaha waxsana waxaana loogu yeedhaa ninkii bilaasanka ahaa kaalinta labaad waxaa ku jira jason waxa uu kasoo jeedaa dalka maraykanka waxa uu kamid yahay booliska dalka maraykanka kaalinta koowaad waxaa ku jirta liiski faliscw gabadhani da-deedu waa saddex iyo soddon jir waxay kasoo jeedaa dalka maraykanka gabadhani ayaa markii ay dhalatay dhakhaatiirtu waalidkeed u sheegeen in ayna haddina doonin soconna doonin balse hadda gabadhani way socotaa weyna hadasha waxayna dhiirigelisaa dadka rajabeelay daawade xaggan hoose noogu soo mishan garee qofka ugu foosha xun ee aada taqaano